sida uu cabdisaciid sheegay waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo mahadcelinta heritage iyo dowladda puntland ay nagu soo dhaweeyey halkan waxaana rabaa waxaa la yidhi haddii lays sheegana waa lays sheelaa haddii lays sheelana waa la sheegaa arrin ka baxsan toobiga inaan soo qaado oo la xiriirta waxyaabaha hadda waddanka ka taagan oo doorashooyinka la xiriira iyo siyaasadaha cakiran waddanka ka jira arrinkaasu waa hiiraan meeshaan khilaafka siyaasiga inta badan waxaa la soo qaadaa arrinka gado guddiyada doorashada iyo somalilan axmed madoobe saaxiibkay maalinoyd wuxuu yidhi wax arrinkayga ka hadla ma arki hari iyo habeen madaxda musharixiinta maamul goboleedyada siyaasiinta anigu anaga horreeyo gadaan ka hadlaa laakiin waxaan la soo hadal qaadin oo aan marnaba agoon ah oo maamulka hirshabeelle dowladda federaalka mucaaradka siideeda kale ayse ka hadlan waa hiiraan waxaan rabaa statementiga soo socday arrimaha la tixgelinayo ee ka soo baxaya madasha in lagu daro arrinkaas waana mahadsan tihiin arrinka kaleeto oo la xiriira maxaa caqabadaha hortaagan national securityga national securityga horta waxaa taagan waa in la garaawsadaa horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin ammaan hormaraya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka horumar loogu samaynayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarasasho dowladda federaalka ay ku hayso hannaankii xasilintii ammaanka qaranka sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transitionka ama national security architecture-ka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qaran la dhiso oo midaysan mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata si looga baxo ku tiirsanaashaha amisom lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro sidaad la socotaan ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey ciidankana autonomy lama siin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security articajirka markaas taliyaha nabadsugidda ama agaasimaha nabadsugidda ayaan ahaa horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax inbadoo kuma lahayn external influence ahaa dowladda ingiriiska waday xafiiska madaxweynaha laga waday si siyaasi ah loo waday technical input ma lahayn marka markii ugu horeysaba broseesku broses soomaali owna amahayn markii lasoo noqday oo lagu heshiiyena waxaa bilowday isqabqabsi isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda soomaaliya hadda transitional national security plankaas la sheego qof cabdisaciid iyo farmaajo ahayn oo ogma jira horta axmed madoobe waa kan saciidana waa kan madaxweyneyaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay de ishuu qarax la joojiyey ma ahaane de ishuu waxa waaye soomaaliga dadka soomaaliyeed oo dowladda soomaaliyeed hoggaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane dadka soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka ciidan qaranna sida hadda kuma shabaab uguma guulaysan karin ciidan qaranna kuma dhisi karin annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay madaxweyne farmaajo markuu imaanayay ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka khaasatan shabeellada dhexe shabeellada hoose banaadir hiiraan ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey xabadda ka bilaabay state house-ka afkiisa kuna geeyey xagga jalalaqsi xaggana baraawe ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay ciidamada kaleeto oo laga keena gado galdogob meesha la yidhaahdo buuhoodle caabudwaaq ciidamadaasna waa ciidamo qaran ciidankana si nominaala u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada gado ka jira waa xoogga dalka soomaaliya la yidhahdaa nin la yidhahdo kulana jiis oo madaxweynaha ay ilmaadeer yihiinana madax u ah ninkaasuu tog ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna ma raama hoostago ciidanka waa la siyaasadeeyey waa la korabtigareeyey waa la qabyaaladeeyey sidaan la socono hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan armed vehicleska ahna dad qaasaha loo dhiibaa dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa
hubka la rabo ninkan u leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusha ama qof meeshu ka baxay waa loog yahay lama yaqaano ciid gacanta u gal lama yaqaano hadda sitimaankii la soo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacab loo qaybiyay marqaatigeedan anaga hayna waa loog yahay ciidamada la dhisay halisloogaa la isku ciidanka Eritrea la geeyay oo la geeyay qadar oo meelo kale la geeyay wax yaqaan lama arkay. They are not part of national security ati ka jirkii marnaba qayb ka maaha. Wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed badqabka iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed ciidamadaas colaad hurin dagaallo doorashooyin iyo danaqaasa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujeedooyinkii loogu talagalay. Marka nimankan waxa la yidhaha been boodayaashu waa been dhaartaan dhaarta nimankan iyo beenta nimankan u sheegayeen dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan maaha. Inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen aan hadda kirtisiyaas gareeyo Abdullahi Agaasimi waa mahadsantahay waqtiga waa kugu soo noqonaynaa.